wanaagsan daawad iyo dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo ah barnaamij aan ku dhiirigelino oo fursadna aan ku siino qoryaasha Soomaaliyeed ayaa toddobaadkani waxaa marti igu ah qoraal Soomaaliyeed oo soo bandhigay buug la magac baxay Dalmar, buuggaasoo ah mid juqraafi ah oo uu kaga sheekeynayo dalkeena hooyo. Qoraagaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Roble Axmed Iidle. Roble, haddii aan waxoogaa ka taabto taariikhdiisa, waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso, waxbarashadiisa hoose dhexeysaran halkaasi ayuu ku qaatay. Roble ayaa waxa uu magaalada Muqdisho haatan ku diyaarinayaa waxbarashada masterka xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, isagoo sidoo kalena baraka ah dugsiyada ku yaala magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxaan jeclahay inaan Roble kala sheekaysto buuggiisa Dalmar ee uu kusoo bandhigayo gobollada iyo degmooyinka dalka iyo kheyraadka dalkeena hooyo iyo macluumaadyo kale oo runtii barnaamijkii aan lagu soo koobi karin. Kusoo dhawaay Roble barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waa mahadsantahay Abubakar, waan ku dhawaa barnaamijka adaa ugu mahadcelinayaa telefishinka qaranka. Waxaa buuggan Dalmar, waxaad noo sharaxaad naga siisaa goortay kugu dhalatay inaan soo bandhigo? Buuggan Dalmar waxay igu dhalatay bilaabidiisu anigoo ku sugan garow book fair. Buugaagta halkaas lagu soo bandhigayay ayuunba waxaan ka raadsaday buug juqraafiya oo af Soomaali ku qoran, ayagoo waxaan helayay Ingiriisa iyo Carabiya. Markaan raadiyay oo aan in badan raadinayay ayuunba markaan soo baxayay waxaan ka waayay oo buug kale aan soo gatay baan waxaan ku arkay meel iridda. Haddii aad saashahay buug aad jeclaan lahayd inaad akhriso mar walba adigu, waanaad adigu qorta marka kadib baa akhrinaysaa. Sidaa darteed baan buuggan Qalinka ugu qaatay 2015 dabayaaqadeedii Agosto meelahaas. Muddo badan baan lasoo kufayay, lasoo kacayay gobollo badan, waa tegay ilaa 4 gobol, 3 gobol, 5 gobol waan tegay xogta aan ka raadinayay. Ugu dambeyn alxamdulilah sanadkii hadeer Muqdisho, sanadkii 2018 bilowgiisii baa waxaa lagu daabacay tii madbacad ku taal Minneapolis, Minnesota, qaarada North America. Waa tahay bal cutubyada buuggani haddaad soo koobto waxaa ugu muhiimsan aad kaga hadlayso? Cutubyadan cutubka koowaad chapterka wuxuu ka hadlayaa socdaalka gobollada. Markii socdaalka gobollada, buugaag badan oo waxaa jira gobollada Soomaaliya ka hadla, laakiin buuggan wuxuu kaga duwan yahay. Haddii ay jireen buugaag aqoonyahan hore ay qoreen oo dusha ka taabanayay, kana waxa uu si dibliya uga hadlayaa oo qoto dheer degmadii. Tusaale ahaan, degmo kasta 92 degmo dowladda dhexe jirtay waxaanu ka tegeynay, waxaan ku soconay hal mawaqif oo ahaa inaan qorno xaafadaha ay ka kooban tahay, maxaa la yiraahdaa suuqyada caanka ku yaal, goobaha waxbarashada, iskuullada, xarumaha dowladda ku yaal, xataa halkudhiga degmooyinka oo aan dhammaan halkudhigyada degmooyinka buugga ku qornay oo dad badan ay aad ugu riyaaqeen. Waa tahay marka aad leedahay gobolladii dalka iyo degmooyinkii iyo meelaha caanka ay ku ahaayeen iyo waxaasoo dhan wax howl yar maaha. Howl yar maaha. Sidee marka ku aroorisay Roble? Markii baxda la raadinayo ama research la raadinayo waxaa loo baahan yahay oo aad qof muhiim uga inuu helo fan u suurtageliya hawshaas. Waan jeclaystay inaan helo dad igu saacido oo igu garab gala. Dhiirigelin dad badan wayna siinayeen, waxaa kamid ah akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta. Dad badan waxaan ka helaynay dhiirigelin, garab, heer iyo hooya, laakiin ma jirin wax cad oo la taaban karo oo ma garanaysaa anu fan ah oo aan mid aan ku bixiyo mahay iga soo gashay. In badan waqti badan baa iga maray, waad ujeedaa waa 300 iyo gogo. Nuxurkiisa waxyaabaha u badan oo dhibaatada igu qaatay waxaa kamid a markaan u baahday inaan wax ka qoro taagaga gobolka Bari, dhul hawd ah oo isku jira oo garanaysaa buuraley ah, hadda gaari wadata, hata gaari isku geli karin. Marka meelaha u badan dhibaatada igu qaatay gobolka Bari baan ka xasuustaa taagaga Rasaafuun, Rasburcaan iyo Cape Gardafu
dhammaan taagagaas ayuun baa igu dhib badnaa. Si lamid a jasiiradahana markii aan raadinayay jasiiradaha oo aan waxaan iska ilaalinayay hadda oo aan ii qornayn afeefta aan ku daray wixii aniga aanan shuf soo oran ama aanan dad macquula aanan ka xigin inaan marnaba dalmar aanan ku darin taasaan ku guuleystay. Marka jasiirada oo kale markii aan bay dhibaato aan kala kulmay jasiiradaha Julaaya iyo Jawaaya iyo Sacaddiin oo ku taala Saylac, jasiiradahaas baan xoogaa aada dhaqaale ugu baahday markii aan tegayay. Ugu dambeyn alxamdulillah waan ku guuleystay, waxaana furan baadi goob kale oo afeefta horeba qof markuu akhriya buugga uu arkayaa gobollo anagoo cabsaday inay ammaankooda uusan sugnayn, qaarkood aysan magaranaysa xogtooda aan la heli karin. Dadkana markay xog raadinaysa qaar baa dhib kale kuu fahmaya. Waxaan xasuustaa warshadda Balcad anoo maalin jooga, markaan degmada Balcad marayay baan Balcad u baahday inaan wax ka qoro. Markaan Balcad joogay baa warshadda baan dabcaa inaan sawiro ka qaato. Dhibaataan kala kulma xataa dad baa si kale u arkayay qofka markuu baxdaga raadinayay. Waa tahay, waxaa aad uga hadashay ilaaha dabiiciga ee dalka sida webiyada iyo jasiiradaha hadda aad soo sheegtoo kale iyo webiyadoo kale, maxaad ka qortay? Maxaad ugu karow, webiyada waxaan ka qornay haddii dadku iska dhahaan webiga Jubba iyo Shabeelle oo aysan ogeyn wax intaa usii dheer, waxaan bal intaa inkasi qurux badan ay dadku fahmaan baan awoodda saarna. Wax ka mid ah inaan u qornay dhammaan magaalooyinku maro dalada waxbarashada Seef, qaybo ka mid a iskuullo badan oo ka mid ah ayaa buugga leegal garaystay oo hadda dhigta isku ardada looga dhigaa. Magaalooyinka uu maro oo kale ayaan aada ugu dheeraanay, waqti badan aan gelinay. Waxaa kale ku jira bugaagta kale aysan lahayn ilbiriqsiga xawaaraha uu ku socdo oo aan muddo badan ugu sugnaa magaalada Afgooye, dad aada ugu xaalneer meesha laga cabiro webiga Shabeelle oo biyihiisa laga cabiro oo bundada liiqliiqato beledweyne ku taalla. Xogtaas badan baan ka aruursanay oo aan ka keenay. Maxaad ka leedahay haddaad si asii faahfaahiso? Waxaan ka dhigi karaa webiga Shabeelle waa webi afka Ingiriiska waxaa lagu yihaahdo torrental stage buu kusoo bilowdaa ama nidaam webiga nooca yar ee wax dileh dhibto badan wuxuu ku dhammaadaa blain stage ama af soomaali waxa lagu yihahda iska baba-ah, macnaha meel kuma leh wax mowsa af uu ku dhammaado. Halka webiga Jubba uu taagaga sare buuraha Ethiopia si uu uga soo bilowdo uu ku dursamo goob weyn waa 30 kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Kismaayo Jubbada hoose. Waa tahay, waxaa kaloo sidoo kale ka hadashay degmooyinka gobollada, tusaale ahaan markaa Bakool iyo Jubbada dhexe iyo soo qaadanayso kale Jubbada dhexe oo kale maadaa tegay oo wax kasoo sameeyey mise sida xuraansi wax lamid ayaa wax kaga qortay? Ha, waa su-aal wanaagsan, ma jirto su-aal ka fiican lahayd. Dad badan baa su-aashaas qaba oo gobollada waxay ka mid tahay maxaa la yihahdaa aysan in badan ama mulo ka talin ama dowladdu ka talin. Waxaan jeclaystay inaan raadiyo oo ku dhaqaaqo si aan xog ku heli karo. Dee dadku markay macalimiin yihiinna oo galaangala badan yihiin waxaa la yihahdaa macalinka iyo qofka qoraaga iyo dhakhtarka midna xuduud ma leh. Marka macalimiin badan baa xagga noo joogta, meel walba qof baa qof jooga. Marka gobolka Jubbada dhexe xogtiisu ay yaraato aan ka hayo. Taas waa sababta maxamedow aan ugu soo qoray gadaal baadi goob baa ka furan gobolkan oo afeef baan hore kasaha gobolka Baayo kale laba degmo ka tirsan total baan ka tegay. Sababtoo ah markii aan inta magacooda sheegay aan dabcan xog inaan helo haddii aan qof waco xog intii ka badan unbuu isiinayay oo reyaalitiga dhabta imusan tusin ama uu ii buunbuunin ama wax unbuu ka reebi. Dhibaatada ugu badan maxamed naheshiina waxa weeye qofka haddii aan gobol anugu khasamayna 90 degmo tagtid haddii qof wacdiido dhahdid bal xogta waxaan rabaa degmadaada wuxuu sameynaya exaggeration waxa la yihahda buunbuuninaya. Markaasaan dhibaato igu noqotay inaan gobol walba tago. Dhammaan dadka waxaan meesha ku qoranna waa waxaan shuufnaa shahiidna nari. Waa tahay Roble, cutubka saddexaad ee buuggaaga kheyraadka iyo macdinta dhulka waxbaad ka qortay qaab dhismeedka dhulka Soomaaliya, macaadinta ceyriinka ee sidee u lafa gurteen? Waxaan dhihi karnaa
aqoonta waa qofba qofka intuu ka baxdi dheer yahay ka raadin badan yahay. Waxaan la kaashaday badanaa aan chapterkan aan uga mahad celinaya Maxamed Xasan Cabde oo ah ka mid ah shaqaalihii urshada sifeynta iyo batroolka ee dowladdii Maxaasiyaad Barre aan la kulmay oo awoodda u badanaya inaan xogtan helo isiiyey. Si la mid ah dad ka mid ah wasaaradda faafinta ayaan xogtan ka qaadanayay qaab dhismeedka dhulka iyo sida uu yahay, inuu saxaro xigeen yahay dhulka Soomaaliyeed ee uu yahay Peninsula. Afka Ingiriiska waxaa la yihahdaa Peninsula iyo Isula. Isula waxaa la yihahdaa inta yaree biyuhu ay saddexda dhinacba ka soo galaan, macnaha biyuhu ku wareegsan yihiin Isula. Peninsula waa mid sida Soomaaliya oo kale saddex geeska biyaha afka saa kula jidha, oo geeska hore waxay kula jidhaa Ras Aseer, Kabiile Fenti baa loo yaqaanaa Talyaaniga u bixiyey. Qaybtii kalena Kamboni waa Kismaayo. Afkii kalena waxay kala jidhaa meesha yiraahdo lagu haya oo Saylac Jabuuti, badii waxaa kasoo gasha badda cas dhamaadkeedii. Marka Peninsulada Soomaaliya toddobadaas ayaan waxaan la kaashaday, aad ula kaashaday wasaaradda sifeynta batroolka shaqaalaheedii. Dee marku qofku baxdi raadinayana dana ku biday waxa la jidha waxaad u dulleysnaanaysaa oo inaad hal mar ka mira dhalisid go'aankaaga. Marka buuggu kol uu dhexbartan ii marayay oo aan soo daadegay gobollada marka hore gobolka Bari iyo dhankaas aan kasoo bilaabay xogtada aad u hayay, marka dhexbartamaan soo gaaray ayuun baan koosada inaan sii wado. Waan xanuunsaday, marka waxay igu qaadatay inaan iska daayaan damcay oo halkaa ku joojiyo dad kale sii wada dhaho. Marka waan ka ledi waayay xogtii aan intaas soo waday inaan maya dhaho. Ugu dambeyn waan dhameeyey. Waxay igu qaadatay 3 sannadood iyo 10 habeen DC halkana waxaad ku arkaysaan buugga slogankiisii ama QR code-kiisii. Haddii aad scan code-kaaga ku fiiriso waxaad arkaysaa xogta buugga ku jiro dhan iyo cidda iskale. Labadan shabeel iyo calankan waa jamhuuriyaddii oo calanka jamhuuriyadda, maadaama Soomaali weyn 5 Soomaaliyeed ay jirto, si uusan qofku isu dhihin ma Soomaaliya dhan ba, waa jamhuuriyadda kaliya, waa 18 gobol. Maxamed halkan waxa ku qoran loogadii akademiyada, halkana waxa ku qoran golaha qorayaasha Soomaaliyeeda maskax shiir loogadoodii. Marka waa buugsina si walba guntiisa hoose ay ku jirto. Degmooyinka gobolka Banaadir oo kale markaan ka hadlaynay waxay ahayd midii iigu fududayd inaan helo xogtooda. Inaan dad waaweyn wax ka qoro oo u tago oo aan in badan albaab walba u garaaco oo ciidan u celiyo aan rabo asagaan la kulansanaa asagoon ibalansan inaan ugu ibalansaday iridaan istaago wax ii sahashay inaan soo helo halkudhigyada degmooyinka, degmooyin fara badan sida degmadan Kaaraan oo kale, Karbuuno, Mugdi, waa ukah Kaaraana dadka waa ukayd halkudhiga degmada ilaa ciyaaraha iyo markay ciyaarayaan Bondheere degmada Bondheero Buletkanya Libax oo Libax. Degmada Warta Nabadda oo kale Wardhiigley wasaarad waaye. Inta kale wakaalad waxyaabahaas oo kale ayaan aad u qaadanaynay. Cadaad oo kale cadaada cadan yar cadima kale lahan, macnaha dadka marka ay ciyaaraha kale la tumanaya ama nayruska dabqabadooda la ciyaaray halahaysyaa la samaystaa, halahaysyadii baan guri walba u gargaraa inaan soo helno. Waa tahay Roble. Waxaa aad ii xiisa geliyay cutubka labaad, ilaaha dabiiciga meelaha aad kaga hadlaysay taagaga iyo dhul madaxeedka dalka. Runtiina waa ay si afeefatay oo dhibaato badan ayaan kala maraatiri, laakiin markaad buurta daalo iyo sheeb iyo shimbiririsi wax ka qoraysay gawaran sidee marka maxaa ka tiri kolley tegitaankii iyo inaad dhib ka marto iga sheekaysa, laakiin waxaad ka qortay tegitaankooda inaan tegay badi inaan tegay ubadi, laakiin halka loo yaqaan shab iyo shimbibiris oo qaybta ugu dheer qaybaha u dheer dalkeenna, ayaga waxaan ku helnay xog iyo cuuraansi aanu kasoo helnay wasaaradda faafinta maamulka jamhuuriyadda Soomaaliland. Aanu kasoo helnay si aan xog dhab a dadka u siino uga gadno ugan waxaan ugu talagalnay marka aan runta ka hadalno dadka qurba dhaladka ah oo dalka aan aqoon inay ku bartaan. Inka si fiican baa helnay oo dadkii dalka joogay iskuulladii baa naga gurtay. Maxamedow buuggan wuxuu ku tusayaa faahfaahino 18 gobol oo Soomaaliya oo dhan.
chapter ku xusay gariye ama cutubka ku xusay gariye oo ah afarta juqraafi goboleed guban oogo hawd iyo nugal ayagana aan aad u dheeraanay durdurrada iyo ilaha aan kala go'an lahayn oo gobolka bari markaan gobolka bari leeyahay ma aan degol bari inuu gobolada oo gobolka bari haduu yahay gobol aad u weyn aad u baaxad weyn durdurrada dabiici u leeyahay gobolada kale aysan haysan sida gobolka jubada hoosaba u jeesirada aan ku yahay kale maxamedow ahaa qaab dhismeedka dhulka waan ku dheeraanay halku dhigmooyinka degmooyinka jasiiradaha meesha ay ku yaalaan ilaa waxaan soo qaadnay 16 jasiirad iyo jasiirad la moodiyo aasan oo dadku aysan ogeyn qof ka mid a dadkii buugan akhrinayayba wuxuu yidhi soomaaliya jasiiraday leedahay marka way sii dhiirigelisay su-aashaasba waxaan aad ugu dheeraaday faahfaahinada dhulkaas ah hadda sheegtay waxaan ka hadalnay dhul madaxeedyada uu ka mid yahay raas filug oo cape elephant loo yaqaan carabtii hore waxay u bixisay cape elephant cape waa gacan gacankii maroodigay u bixiyeen madaxii maroodiga oo wuxuu u samaysan yahay nidaam sidii sawir maroodiyad u samaysan yahay raas biina raas casayr gardafuu raas murcaayo raas hafuun intaasoo dhan waan ka hadalnay halka u dheer soomaaliya oo buurto daala ah waxay ku taalaa silsilado buuraley ah la yidhahdo sheeb iyo shumbe beris oo isku taxan waxay dhacaan gobolka sanaag waxayna kilomitraad yar u jirtaa magaalada xarunta ee xerigaabo marka siyaasa waxa u qortay haa marka xog iyo xuraansi aan la kaashanay dad aqoonyahan ah iyo siyaasiyiin ayaan xogtaan ku helnay haddii aan mar emailkayga furo waan qoslaa waxa warqad bariya ku jirta qof dalkiisa baryaya oo xog ka baryaya waxaan u mahad celinayaa alcadaale magacaysa cabdiraxmaan yuusuf alcadaale waxaan u mahad celinayaa cabdiraxmaan yuusuf alcadaala agaasimaha telefishinka qaranka wasaaradda faafinta agaasimaha guud ha waxaan u mahad celinayaa cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala waxaan u mahad celinayaa cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaala oo maalin maalmaha ka mid aan ku kulanay bandhig faneed ay samaynaysay akademiya goboleedka aga markii aan dadka emailka aan usoo diray buu ku jiray intuu buugaan ma soo bixin emailka dadka aan usoo diray buu ku jiray marka waxyaabaha cajab geliya markaan dib u dheehdo waxay aan samayn jiray intaan buugan qorayay maxamedow dhib kastoo qofku uu marana maalinkii saan oo kale uu soo dhammaystiro ee buuggii uu baaho ayuun baan buu intii ku iloobaya dhib intuu kasoo maray sidaas ma la dhihi karaa yacni buuggan juqraafiga oo si weyn dalka aada wax uga qortay bandhigiisa ku asteysay yacni mid aad ku asteysa ma yahay yacni dalxiiska dalka uu leeyahay dabcan hadda tusaale ahaan dada waxaa ti jasiirado inuu lahaa aysan ogeynba dalka marka xagga dalxiiska sidee wax uga qortay dalxiiska horta soomaaliya waxaan arkaa dad badan oo ka tegay dalka markay dalka ka tageen meerahan yurub bay tagaan markay yurub tagaan ayunbay annaga waxay noogu waaniyaan dalku waa dalxiis buu leeyahay saan weyaan laga ordin waana isagaana ka tegey ou isagaana ka tegey wayna jiraan waaqici xalaydaana arkay marka meelaha u badan ee dalxiiska ninba hadda ka hor buugga haddii aad aragteen halkan waxaa ku yaal orobo sawirkan waa sawirkii argadii halkanna waa wabigii shabeelle oo las dhihi karo waa wabigii u weyn aad u weyn laakiin asi meel ciida ku dhammaada oo mar walba iska dhammaada wabiga jubba uu mudan yahay in si fiican looga sheekeeyo halkan waxaa ku yaal dhaqankii soomaalida iyadoo lalisayo maxaa la yihahdaa lo-dii lalisayo halkanna geel waa geel baa ku yaal dhinacan marka waxaa ku yaal qoraalka nuxurka buugga waxaa ka hooseeya jasiirad ka mida jasiiradaha soomaaliya jasiiradiiaana oranay meel ay iska galaan bad iyo webi waad garanaysaa goob weyn qof ka mida qofkii buugtaan arkayba wuxuu u yiri meeshan kitaab jaamac wuxuu ku mara soomaaliya meeshan maaha ha marka waxaan ugu soo koobay niman dhul marin dhaayama lahan intaas sababtaasaha sabaab fiican bay u tahay de hadduusan xataa markaas fahmin markuu guriga tagoon buu iska fahmi doonaa oo ama marka maalin kale u arko buu iska fahmi doonaa wata roble hadalkaaga waxaa ku jira buuggan si cilmi ahaanaaba loo qaatay oo iskuulladii iyo ayaa wax hadda ardayda loogu dhigaa marka goormaa iskuullada la falgashay in ardayda manhajkooda lagu daro
محمد وبوغن وحن كاعود داراني وكاد داحنين عن بردق جيسا عن سمينو بندق ولي رسمي ملو سمين وانان أدبان أغوح ما إن أسوغو عن بردق لو سمين أسوغ وصوغلو وحن بندق سمين وايي ان سورادة بوغن كيال وحوي بلاك ان ويت وي اما مدو إلا حدان وي ان ما ضعت طلا من الصوت وان وحن كل قلنيشيس إني بوغا سو كلر قيمة وحل عجع أيضا قادنا إني نص ضع بعض من سو ديبتو مركح حاجة سو دي بي دي ديليفري قوي ده بعد بوجو هيسا خير الله سي وحل عجع نجم مثل نجم مثل حرين شروطه وحين نقوله شيء حتى قرب تشوك تبوجو وح كتش على ذين وحين بوجا أذو وحد ده بعض العكا قادم منه أنا ده بعد أنا سوق وين العكت مهوز ترنا ها معناه بهيدا أوقف عندك كده بنان كتشوك مركح فافن رسمي يقول أمانا سمين إسكول لذا قاطعي أموجن كأركي أنا مو أوين وحاسي عن سدد بن أقولي ما معايا هذا سومالي أونلاين ماركت ماشى أو إنترنت كله واحد يسويه بوقت الله قطه بنجدي ما نتعلس عن إن لإيبيو لكن ولا إيبيو بوقي وجمركو لإيبيو يبعت بوقي قاتين هل وار لبو أما صدق وحمق هذا كلام صدق إيبيو ba waxay gaareen huge bay sameeyeen wax aad u weyn bay sameeyeen isbeddel weyn oo hadda daqad korbaan ku soo arkay iskuul wuxuu ku yahay caamiska saasan oo garasho harka geeska soo yeer ku ganya qoray ka waran ma waa wari achiib weeye bane tee sawirka wiilanka wada gane ah ka sameey gasal ayaa blaani ugu dhacday een buugan intii aan ku jiray baan maalin maalmaha kamida waxa wax ka qoriyay een sagaashan la wada degmo een gobolka gudduud degmo kamid ah oo la yiraahdo ceel dheer waxay ku taalaa boga 102 een ceel dheer ayaan dul istaagay markaan ceel dheer dul istaagay oo ciwaanada sida caadiga ah waxbarashadii hoteeladii ku yaalay kulli aan ka hadalnay horta qof walba wuxuu ku qabsan hoteelkayga waxa uga tagtay een wax aan ka hadal rabo in la qoro moogta een baan waxaan iri dadka caanka ee ku dhashay magaaladan ceel dheer markaas dadka waxaan ku soo daray dadka een aan ka ayaa wax ku soo bartay hatta dadka wax ku soo bartay hatta waan soo qaadanayay een maxamed hoos waxa ku qoran inuu madaxweynihii aadan abdulle asmaan oo reer xaal raha een xasan sheekh maxamed sawan oo kamid dadkii wax ku soo bartay hatta wax soo qaatay gudoomiyihii gobolka ee hadda hore tahab abdul maxamed salaad gabeere kadiin in loo injireeyo aha janan soomaaliyeed een qalaaye abdullahi barra qalaaye een ninka la yiraahdo abuukar xasan oo heliyay suulaley dad badan oo ay aan dadku ay yaqaanaan oo kamid yahay ninkii loo oran jiray Cabdinuur Sheekh Ibraahim Saabiyo baan soo qaatay marka dadka buug akhrisanaya wax laga yaabaa inay arkaan Umar Fiyaaska nin baa ku arkay markuu wuxuu ajab brotherkii baa ku jira marka maalin maalmaha kamid waxaan ku arkay bandhig buug daawacad isugu soo yeelay laba gabdho oo buug gacanta ku haya waan sheegay korna waan sheegay marka mid kamid gabdhaha way haysataa anay way dhaliilaysaa mid ka midana ammaan bay igu qubeynaysaa sababta maxamed waxa weeye horta buugta sawirkii aanu kuma dhajisto ilaa dhowr buug ilaa afar buug baan qoray sawirka kuma dhajisto taasna waa in cilmi laybaraan rabaa hadda laybaraan rabaa marka gabar markaan maleeyay malahayga waxay ahayd reer kaxda degmada kaxda mid kalena caleer reer caleer bay ahayd marka dad waxay ku aragtay oday kamida odayada reerkeeda ugu tunka weyn unbay ku aragtay oo caanka markii ay qoratay magaciisa ay ku aragtay ayadoo saa ku hayso lacagtan doona waan ku gaaban buuga ku haysa ayuun buu aragtay gabar degmada kaxda aad u cambaaraynaysa oo leh degmada kaxda waxa weeye xogteedu ma diyaarsana aan buugana wuxuu ku beesgareysan yahay jamhuuriyaddii 92 dowladdii dhacday degmooyinkii jiray marka degmada kaxda maadaama ay ka mid tahay degmooyinkii dib dowladdii dambe ay ka magacaabeen ayuun bay gabadhii ugu dhaliilaysaa waataa hadalkaaga waxaa ku jiray inaad dowladdii dhexe aada xoog ku saaraysa buugga laakiin dugsiyada hadda aad soo qaadatay meeshaan waxaa ku jiray dugsiyadii dambe dabcan magacyada qaar aan ujeedaa marka see labadaas ku qaban kartaa dugsiyada dambe iyo dugsiyada hore waxaan u kala geyn waayay waxaa jira dugsiyo magacoodii hore jiro meesha ka jira sida iskuulka hadda 21-ka oo kale femar iyo iskuul shantam laakiin hadda iskuulla hadda magac kale loo bedelay magacii talaabada qabsaday way magacii baa laga bedelay iskuulada marka in badan markaas soo heshid waxaa laga yaabaa inaad ku
mid kale degmada warta nabad oo kale haddii iskuullada ku faanayso iskuullada hadda ka jira hooyo xamar oo kale maxamuud xarbi oo kale iskuullada waaweyn waa inaad qaadataa kama dihi kartid ilan degmo walba waxrabaa inaa buugii geysisanaan iri degmadiini dhaafid horeyna aan difaac sii dhigto erbaada furba furan waa tahay roobl gabagabadii barnaamijka maraynaa nuxur kaadalkaaga muxuu yahay buuggan markaad soo saartay maxaad dadka la wadaagi lahayd fursadan barnaamijka uu kusiiyay adoo ka faa'iidaysanaya aad ba ugu mahadsan yihiin telefishinka qaranka sida wacan ay barnaamijka qalin iyo qoraal ugu dhiirigeliyaan qorayaasha da-da yar iyo kuwa ragucadiyaasha iyo kuwa dhexe waxaan codsan lahaa inay barnaamijkan sii wadaan oo halka ay kasii wadaan waxaan fariin u dirayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan inta af soomaaliya ku hadasha gobol walba ay joogaan buwaag badan baa soo socda oo ka hadlaya soomaali weyn shanta soomaaliyeed oo dad badan gobollo badan oo maqana oo faafan iyo fiiq iyo dhagax buuriyo marka laga hadlayo waan ku tala jirnaa muhiimaddu maahan dadka hadda fikir khaldan baa dadkii ay aaminsayeen waxa la yihahdaa kacdoon baa jira kacdoonkii buwaagta ma ahan anaga aan bug intaa leeg aan lacag ka raadinayno muhiimadda waxa weeye dadku inay wax bartaan adduunyada qofku wuxuu ugu jecl inu magac helo waxaana jecelnahay aan rabaa inay xoogga koowaad ay dowladdu ka qaadato buggan waxaan codsan lahaa oo aan jeclaan lahaa haddii ay daawanayaan cidda aan buuggan ugu talagalay inay dadka xooggiisa gaarsiiyaan waa mas-uuliyiinta dowladda dad ka mid ah xildhibaanada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ku jira ayaa buuggan u gaaray markuu gaaray waxay ballanqaadiyeen noogu sameeyeen in dhammaan intay daabacaado badan ka sameeyaan ay xataa siin doonaan dadka qurba joogta ee dowladda ku jira marka fariinta ugu dambeyso cabdiqaadir ninkileeda maxamed oo aan dirayo fariinta ugu dambeyso aan dirayo waxay tahay dadku cidna lacag kama doonayso haddii aan nahay golaha qorayaasha soomaaliyeed maskaxshiil waxaan ku shaqaynaa oo slogankeenu yahay inamaanad cumarkum liwajillaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuraa mahadcelin xataa anagu ma jeclin xataa ladhaho shaqa qabatay waxaa ladhaho horey u socdeen aan jecelna dad wax qabtayba iskama dhigno marka waxaan jecelnahay inay dadku buwaagta qaataan buuggan waxa uu yaalaa goobaha wax lagu daabaco xareed madbacadda ugu weyn ee yalax printing center somali online market uu ku jiraa waxaa laga heli karaa telefishinka qaranka soomaaliya maxamedow waxaa xusid mudan in bishii rabadaan ay soo dhowdahay waxaan aada u dadajiyay buuggan in aan kugu soo beego maadaama barnaamij aada loola dhacay uu qabto telefishinka oo tartanka degmooyinka oo dhan ah inaad xogtooda haysataan iyadoo fakti ah oo faafreeb leh inaad haysataan waana filayaa inaad idinkuna aad meesheeda ay dhigi doontaan marka dadka daawanaya barnaamijka waxay ka heli karaan xataa telefishinka qaranka waa u baahin doona uu siin doonaa barnaamijyadiisa akademiyada waa laga heli karaa waxaan farinta ugu dambeysa u dirayaa dadka qurba joogta ah dalkan wuxuu leeyahay meelo dalxiis oo aada u baahsan waxa uu leeyahay macdan iyo baaritaano ay sameeyeen dowladdii ay samaysay milatariga ahay dowladda dhexe ay ka samaysay dhulkan somaliland maamulka somaliland dhulkiisa ay ka samaysay waxaa jira baaritaano la yihaahdo baaritaanadii xadidnaa oo dhagaxa soomaaliya lagu baareeyey waxaa kaloo xusid mudan oo aad aan ula dhacay gobolka jubbada hoose ilaa iyo magaalada baraawe inta u dhexaysa in saddex ceel oo uraniyama ay dowladda norwich ay ka baartay oo ka heshay waan ku maqnahay waan idin ku maqnahay inaan ceelashaasna aado oo wax ka soo qoro saddexdaas ceel waxaa la yidhi waxay ka badan yihiin macdanta ay soo saarto norwich oo dhan hal ceel oo ka mid ah ka badan macdanta norwich ay soo saarto uranium oo macdanta u xoogga badan oo caalamka laga isticmaalo marka maadaama halka ceel uu norwich ka badan yahay bal qiyaas bal wax dhowr norwich maxay tahay norwich waa dalka yurub ugu wax soo saarka badan dhanka macdanta hal ceel oo ka mid ah ceelashaa saddexda oo ay dowladda norwich sheegtay ayaa ka badan waan idin kugu maqnahay taasna waxaan codsanayaa inay albaab walba aad nala gargaraacdaan idinkuna sidii aan dadka wax faafreeba aan ugu reebi lahayn marka ugu dambeysa waxaan buuggan hibadiisa aan ku qoray wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda federaalk soomaaliya akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta macalimiinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan hiba ayaan usiiyey buuggan
oo fursan yihiin ardayda Soomaaliyeed iyo meesha ugu weyn oo buugan loogu talagalay oo ah qoroba joogta. Aad baan mahadsantahay. Dawadale dhegeystayaal, Roble Axmed Iidle ayuu ahaa oo qoraa soo bandhigay buuggani Dalmar oo ah runtii buug nuxur badan xambaarsan. barnaamijkan kaliyana aan lagu soo koobi karin nuxurka buuggani ku jira. Aan filayo inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aada akhri doontaan. tani kulanti dambe waxaan si wada jir idin leenahay aniga iyo Roblaba. sida ay nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.